bismillaahi araxmaani araxiim taariikhda soomaaliyeed dal iyo dad ahaan waa mid aad u ballaaran oo inta laga sheegay ay ka badan tahay inta aan laga sheegin balse taa halkan mowduuceenna ma aha ee waxa aan ka hadlayno waa taariikhda hal magaalo oo ka mid ah magaalooyinka qadiimka ah ee soomaaliya taa oo aan ku bilaabayno ka hadalka magaalooyinka qadiimka ah sababta oo ah waxay ahayd tahayna magaalada ugu muhiimsan soomaaliya muddo aad u dheer waxayna dheer tahay magaalooyinka kale oo laf ahaantoodu muhiim ah in ay noqotay caasimadda dalka soomaaliya iyo magaalada ugu mugga weyn dhanka tirada dadka deggan taa waa sababta keentay in aan u horreysiino ka hadalkeeda taariikhda annaka oo u iman doono magaalooyinka kale ee muhiimka ah taariikhda muqdisho marka laga hadlaayo waxaa toosna in loo markhaati gashado wixii laga qoray magaalada muddadii dheereyd ee ay jirtay iyo kutubadii ay dejiyeen dhulmareennadii booqday magaalada layskana ilaaliyo in la daliishado waxa loo malaynayo oo gabayga qof walba u qaado sida isaga la quman taa ayaana ku filan soo bandhigga taariikhda magaalada marka laga soo bilaabo dhowr boqol oo sano ka hor soo ifbixi diinta islaamka waxaana ka hadli doonaa saldanadihii muqdisho iyo sulaalooyinkii isaga dambeeyey oo soo taxnaa muddo ku dhow 2,000 sano tusaale ahaan sulaaladii ximyariyiinta tii faqrudiin tii aala musafar ilaa iyo intii la soo gaarayay saldanadii ajuuraanka iyo tii ugu dambeysay ee mudullood hiraab oo jirtay ilaa iyo gumaysigu markuu soo faragelinayay soomaaliya dadka Soomaaliyeed waxay degan yihiin dalka Afrika jacalkiisa bari assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan waxaan ka bilaabaynaa inaan wax ka sheegno taariikhda magaalada muqdisho waxa keenay inaan isku howlo wax ka sheega taariikhda magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya ama magaca ay igu yeeraan dadka soomaalida ah oo ah xamar wuxuu ahaa dareen igu dhashay oo ah in aan magaalada taariikhdeeda wax badan laga qorin cilmi baarisyada lagu sameeyeyna aanay gaarsiisnayn heerkii la rabay iyo tan labaad oo ah wixii laga qoray taariikhda magaalada badankood waxaa lagu qoray afaf qalaad ama taasoo sababtay dadka soomaalida ah oo badanaa wax ku aqriya af soomaaliga aanay helin fursad ay kaga bogtaan taariikhda magaalada oo ah taariikh aan marnaba ka go'i karin taariikhda ummadda iyo dalka soomaaliya taariikhda magaalada muqdisho ma aha mid lagu soo koobi karo buug yar maqaal iyo barnaamij toona waxa uu u baahan yahay cilmi baaris dheer iyo dadaal badan oo ay galaan taariikhyahanada soomaaliyeed waxa aad ugu kalsoonahay intaasi ay dhici doonto oo taariikhda guunka ah ee magaalada muqdisho loo soo bandhigi doono ummadda muqdishona ay qaadan doonto jagada ay xaqa ugu leedahay taariikhda adduunka iyo taariikhda bariga afrika oo ay muqdisho tahay magaalada ugu faca iyo taariikhda weyn barnaamijkan waxa uu kala kaca 2 qaybood oo waaweyn qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay taariikhda guud ee muqdisho marka laga soo bilaabo waqtiyadii ugu horreeyey ee ay dhisantay weliba ka hor dhismaheedii ilaa iyo intii la soo gaarayay dhammaadkii waqtiyadii loo yaqiinay taariikh ahaan waqtiyadii dhexe ama waxa afqalaad lagu yiraahdo medieval oo qayb ah iyo qaybta labaad oo iyadana ku saabsan dulmar taariikhda magaalada muqdisho marka laga soo bilaabo dhammaadkii saldanadii xoogga badnayd ee muqdisho oo muddada dheer ka talinaysay taa oo la kowsatay dhismihii magaalada gadaalihiina isku baahisay dhul aad u ballaaran oo soomaaliya ah waxayna soo taxnayd ilaa iyo waqtiyadii uu shisheeyuhu soo faragelinayay dalka soomaaliya gaar ahaan xeebaha banaadir oo muqdisho ay ahayd magaalada ugu muhiimsan waxaana ugu soo horreeyey faragelintii saldanadii cumaaniyiinta taasoo horseeday soo gelidii gumaysigii talyaaniga ee xeebaha banaadir iyo guud ahaan gobollada koofureed ee soomaaliya iyo waxa kale oo aan ka hadli doonaa
taariikhdii gumaysi diidka ee dadka ku dhaqan xeebta banaadir iyo sida ay u horseedeen ku xoroobiddii gumaysiga ee dalka Soomaaliya. qaybta koowaad ee barnaamijka waxaa udub dhaxaad u ah oo aan aad uga dabqaadnay dhulmareennadii booqday magaalada Muqdisho waqti aad u horeeyay, waxaana qoraaladooda oo ka marag gudi kara taariikhda magaalada ka dhigan doonaa tusmo aan u adeegsano iftiiminta taariikhda magaalada. boorkana kaga jafi doonaa taariikhda quruxda badan ee ay waajib ka tahay in aan la ilaawin. ummadna waxa ay ku qiimo badan tahay inay taqaano taariikhdeeda. waxa kale oo aan carabka ku adkayn doonaa waqtiyadii ay booqdeen, taa oo muhiim u ah marka laga hadlayo taariikhda magaalada. sababta oo ah waa halka badana ay qaldaadka ka dhacaan oo dadka qaar ay u qaataan jiritaanka magaalada inuu ku kooban yahay dhowr boqol oo sano oo keliya, taa oo ka markhaati kacaysa sida ay u dahsoon tahay taariikhda magaalada Muqdisho. waxaa jirta in dad badan ay u haystaan in magaca Muqdisho uu ka soo jeedo ilaa iyo berigihii gumaysigii reer Yurub. runtiina sida aad ku arki doonto barnaamijkan waa magac baxay haddaysan ka badnayn muddo 1000 sano ah ka hor dhismihii Muqdisho. waa siday wax u kala horeeyaan. haddaan dib u noqonno waxaan ku bilaabi karnaa buugga Peripulus of Erythraean Sea oo lagu qoray afka Giriiga oo ka hadlayay badmaaxidda iyo fursadaha ganacsi ee dekadihii Masartii Roma laga xukumayay, gaar ahaan magaalada Brenico ee ku tiil xeebta badda cas iyo kuwii kale ee ku yiil xeebaha waqooyi Afrika iyo Hindiya. buugga waxaa la qoray intii u dhaxaysay qarnigii 1 iyo kii 3, laakiin waxaa loo batay in la qoray bartamihii qarnigii 1. inkasta oo aan la ogeyn cidda qortay, haddana waa hubanti in faahfaahinta uu ka bixiyey iyo sida xeesha dheer ee uga hadlay dhulkaas in uusan qori karin qof aan meesha tegin, aanna aqoon qoto dheer u lahayn dhulka. wuxuuna si tafatiran uga hadlay tilmaamaha u gaarka ah dhulka iyo magacyadii loo yiqiin magaalooyinkii ku teedsanaa xeebta badweynta Hindiya, gacanka cadmeed iyo badda cas. waxa kale oo uu warbixin ka bixiyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee ka jiray meel kasta oo ka mid ah dhulka. walow afka Giriiga magaca Erythraean Sea uu yahay badda cas, waxaase soo gala badweynta Hindiya iyo gacanka cadmeed. haddaan u nimaano magaalada taariikhiga ah ee la oran jiray Serobion, sida ay taariikhdu qorayso oo uu ka mid yahay buuggan hore usoo sheegay, waxaa jirtay magaalo la oran jiray Serobion oo ku tiil meel qiyaastii u dhaxaysa magaalada Warshiiq iyo magaalada Muqdisho, taa oo la rumaysan yahay in ay ahayd hooyadii magaalada Muqdisho. buugga Peripulus of Erythraean Sea waxa uu ka bixiyey faahfaahin halka ay ku tiil magaalada Serobion, waxaana ku qornaa sidatan: in marka laga soo tago magaalada Obon wuxuu ahaa magacii hore loogu yiqiin magaalada Xaafuun. dhanka koonfurta waxaa la gaaraa xeebaha hore usoo gashan badda ee Azania oo isugu jira kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. xeebahan waa kuwa aan lahayn wax looga muraado oo dekad ah, laakiinse meelaha qaarkood doonyuhu baroosinka way dhigan karaan. xeebuhu waa kuwo aad isugu dhow ilaa iyo waxaa lagu socdaa muddo 6 maalmood ah oo loo socdo koonfur galbeed. waxaa la gaaraa xeebo kale oo aan kuwa ahayn oo iyagana lagu socdo 6 maalmood oo kale. kadib ayaa waxaa la tagaa magaalada Serobion. waxaana ku xigta magaalada Serobion magaalo kale oo iyadana taariikhi ah oo la oran jiray Nikon, taas oo ah magaalada Barawe. sida aan hore usoo aragnay, magacyada magaalooyinka qaarkood ma aha magacyadii loo yiqiin waqtiya hore. tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa magaalada Berbera waxaa loo yiqiin Malaw. magaalada Xaafuunna waxaa loo yiqiin Obon. magaalada Xiis waxaa loo yiqiin Mundus. sida qariidada ku cadna magaalada Boosaasana waxaa loo yiqiin Musilam. magaalada Barawana Nikon. sidoo kale waxaa wax ka qoray magaalada Serobion buug kale oo lagu magacaabo Ptolemy's Geography,
taa oo lagu qiyaaso dhismaha muqdisho in uu sababay inay dunto magaalada serubion. waxa ayna u ruuqaansatay koonfur iyada oo la midowday magaalada muqdisho. haddaan dib u xusuusanno bilowgii barnaamijka waqtiyadii buugga la qoray oo ahaa bartamihii qarnigii koowaad ee miilaadiga, tixgelinana in labada magaalo waqtiyadoodu uu aada isugu dhowaa, waxaa noo caddaanaysa in cimriga magaalada muqdisho uu ka badan yahay 1000 sano, taa oo ka dhigaysa magaalada ugu faca weyn dhulka ku yaala koonfurta lama degaanka saxaaraha afrika guud ahaan iyo gaar ahaan bariga afrika. sida uu qoray nin khabiir ah oo la yidhaahdo Carson sanadkii 1989 buuggiisa bogga 138 waxaa ku qornaa, waxaa lagu arkay qoraal ku qornaa dhagax qabriyeed ruux haweenay ah oo ku geeriyootay magaalada muqdisho sanadku markuu ahaa 101 taariikhda hijriyada, taas oo aan marakac uusan shaki soo geli karin ka dhigaysa in aasaaska magaalada muqdisho uu ahaa ka hor qarnigii koowaad ee hijriyada iyo waqtigii ay yimaadeen dadkii reer al axsa ee jasiiradda carabta, kuwa oo soo degay magaalada muqdisho. waxa kale oo laga helay xaafadda Shangani oo ah mid ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan magaalada muqdisho, dhagax qabriyeed iyo masjid loo aqoonsan yahay in ay yihiin qubuurihii ugu da'da weynaa ee laga helay magaalada muqdisho ilaa iyo hadda. waxaa arrintaa qoraal taariikheed ka sameeyey Cerulli sanadkii 1920 wuxuuna qoray waxyaabihii ku qornaa qaar ka mid ah dhagax qabriyeedyada laga helay qubuuraha da'da weyn. waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray bin Raya bin Muhammad bin Ahmad al-Niyasburi al-Khurasani, kaas oo geeriyooday taariikhdu markay ahayd Rabiic al-Awwal sanadkii 614, taasoo u dhiganta 1217 ee miilaadiga. iyo qoraalka ku qornaa qabri kale oo ahaa Muhammad ibn Cabdisamad ibn Muhammad al-Xuseyn oo geeriyooday sanadkii 670 hijriyada, taasoo ku beegnayd 9 August sanadkii 1271 ee miilaadiga ah. sidaana Surayli wuxuu ku qoray buuggiisii 1957 bogga 4. muqdisho waxay ku bilaabantay sida cad 2 degmo oo kala ah Xamarweyne iyo Shangani, walow culimada taariikhda qaar ay sheegaan in xaafadda Xamar Jajab ay ahayd xaafadda ay xamar ka aasaasantay. magaca xamar ma aha magac xaafad keliya ee waxa uu noqday magaca labaad ee magaalada muqdisho, halka uu ka soo jeedo siyaabo kala duwan ayaa loo sheegaa ama loo wariyaa sida aan arki doonno. tusaale ahaan xamar weyne waa magac ka kooban 2 eray oo isa saaran, xamar iyo weyne. qaybta hore ee magaca oo ah xamar, sida lagu wariyo sheekooyinka deegaanka ee afka, waxaa lagu sheegaa in uu ka soo jeedo kelimad carabi ah oo macnaheedu yahay guduud, iyo weyne oo ah kelimad af Soomaali ah. mid ka mid ah sheekooyinkaas waxay sheegaysaa in uu halka ay ku taalo magaalada xamar ay soo degeen nin iyo xaaskiisa oo hal wataa goor habeena. markuu ninkii salaada cishaha tukaday ayaa waxa u yimid rag marti ah. waxa uu ninkii la tashaday xaaskiisa, waxayna go'aansadeen in hasha martida loo qalo. sida dhaqanka Soomaalida ku weyna waa in martida la sooraa. sidii bay yeeleen oo hashii ayay martidii u qaleen. markuu waagu baryay ayay ninkii iyo xaaskiisii arkeen raggii martida ahaa oo tegey, laakiin maqaarkii hasha kaga tegay walxo gudguduudan. markuu ninkii u dhowaaday oo uu si fiican u eegay ayuu yidhi xamar, taas oo uu ula jeeday dahab. xaaskiisiina tiri weyn iyada oo ka wada badan. laakiinse culummada taariikhda ayaa si aada uga biyo diiday in ay xiriir leeyihiin magaca xamar iyo
kelimadda carabiga ah ee axmar. waxayse ku tilmaameen in dad la oran jiray amarani oo ku noolaa magaalada baraawe, marka, muqdisho iyo afgooye, oo sida badan ganacsato iyo badmareenno ahaa, oo ku hadli jiray lahjad ka mid ah lahjadaha afka sawaaxiliga oo loo yaqaanay amarani. waxa kale oo la sheegay in magaca xamar uu la micno yahay shangawaaya, oo lagu micneeyey degmadii barakaysneed. magaaladu waxay ka koobnayd 2 degmo oo kala ah xamarweyne iyo shangaani inta aysan fidin gadaalihii. marka aan u imaano degmada labaad ee ugu qadiimsan magaalada oo ah degmada shangaani, waxaa laga yaabaa in uu ka soo jeedo magaca magaalada nishbur ee beershiya ah ama dalka iiraan, oo qaybo ka mid ah loo yaqaano magacaas kadib markii ay mujtamacyo reer nashbuur ah ay soo degeen magaalada muqdisho. waxa kale oo cad in carabta ay saameyn weyn ku lahaayeen taariikhda magaalada. iyana waxaa la wariyaa in uu ka talin jiray magaalada muqdisho suldaan la oran jiray asad alximyari ka hor inta aanu islaamku soo gaarin magaalada. iyadana meesha kama marnayn guuldaradii biixireenkii ma'rib ee dalka yemen, oo qasabtay in ay soo qaxaan carabta koonfur jasiiradda carabta, oo qaybo badan oo ka mid ah ay u soo jabeen dhanka magaalada muqdisho. intaa waxaa noogu dhammaaday qaybtii koowaad ee taariikhda magaalada muqdisho. qaybta labaad ee taariikhda magaalada muqdisho waxaad kala socon kartaan isla halkan. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. durugsan bay jireen.